hambalyo taageerayaasha Arsenal waa soo gudubteen xalay wiji kasta buu ku soo gudba ugu dambeen wareega 8da waa u soo gudubteen FC Porto RFC Porto caadi ma ahan heer Arsenal wixii ba taageen anaga FC Porto hadaanba soo dhaafnay saana final ku joognaa waraa FC Porto caadi ma ahan mal filaynin FC Porto iyo Arsenal intan isla soo gaaray marka eegtid labada abood ee labada team ay ku kala sugan yihiin sanadkan waxa la isdhahay Arsenal cambuulo carab saaran waay FC Porto way ku luqluqane laakiin Arsenal iidaab oo la geliyay qalqiil xaalay taageero kasta oo Arsenal wadnaha farta ku daabanaya ciyaarta 120 daqiiqo ay isla gaaray Emirates cidna niyadda kuma soo dhicin Arsenal oo sanadkan saan u kacsan oo Emirates joogta FC Porto ilaa 120 daqiiqo isla gaari doonaan cid ku fikirta xal ma jirin Arsenal waa sigatay nima sigtay ma noolaa maqli jiray Arsenal xal waa sigatay nimankii FC Porto xal baleen la imaadeen horta baleenkooda 90 waa u shaqeeyay ii 30 daqiiqo ciyaar waxaa lala imaaday Arsenal shuba la dhigtay shub ma la dhaafi karaa shuba intii la dhigtay Arsenal waxaa la dhahay bukiskaas banaanka ah kubad car isugu baastaa leh ala la ciyaar markaasa Arsenal xale waxaa loo diiday kubadihii cross-yada ee labada garab saaka ininkan kale ee Trossard iyo xidigii weerarka waxaa loo diiday bukiskaas inay kubad isugu baastaan si baxalay saaka jeebka la gashtay Arsenalna waa ninka ay ku duusho waa dhanka ay weerarka badnaan weerarka kubadaha cross-yada kubadaha qayaanooyinka asigii u dugaad waa nimankay isku dhubsadaan waa xale waa loo diiday saaka xale jeebka la gashtay jeebka car hal kubad isku baasay cross mis hooska dhigaan leh Arsenal xale way ciyaartay horta Arteta markaa eegtid horta sidaan khibrad xumadaan Champions League Arteta horta tiimanku waa weyn hadduu kala hortago dhibaatooyin oo kala kulma Arsenal kubadaha furan hadaa la ciyaartid aad iyo adkaanaysaa horta inaad ka bedisid Arsenal tiimanka kubadaha furan ciyaara way la ciyaari kartaa wayna garaaci kartaa laakiin Arsenal tiimanka sidaan oo kala ah oo difaaca u galaayo oo counter attack-na ku helaayo oo goolasha kaga dhashanayo Arsenal aad ay ugu dhibantahay inay ugu badiso si fudud mise Arteta in kubadaha noocaas markay tiim la ciyaareyso aad ugu adag yahay inuu kala furdaamiyo oo tiimkaas oo kala diro mise balaan mise maskax oo tiimkaas oo ku dilo inuu la imaado marka Arteta dhankaas iyo khibradda aad baa loogu gacan sareeyaa oo dhanka ee Champions League-na waa sawaha la isku garaaco oo la isku dhaafay waa tiimanku waaweyn sawaha ay isku dhaafeen waa marka taasna dhibaato weyn ay kaga imaaneysa Arteta iyo wiilashiisa xalay xataa bedelada aad u daahiyay wariyaha ciyaaraha faena to sport oo ka daawanay aad ay u falanqeen marka ayna markii kulamada noocaan oo kala ah lama baxo waxa la leeyahay waa la qamaartama oo xidiga hadda Gabriel Jesus oo kale waxa la leeyahay ciyaartu ku soo daahiyay inuu goor hore keenay ee dhexdo kale markay sidaan jaq isku dhahday in Vieira oo kale xidiga badan oo ninkii ayna Afrika ninkii madowaa ee dhexda shanta u watay oo kale xidiga badan inuu ku soo tuuray aheeda lagu leeyahay oo qamaartamo oo ciyaarta oo kala furfuro hadda Gabriel Jesus oo kale markuu soo galay ciyaarta 10 daqiiqo ee ugu dambeysay ee aad iyo aad ayaa Arsenal ciyaarta isku furfurtay oo FC Porto culays loo saaray marka Arteta ayna ugu dambeyn wuu soo gudbay laakiin FC Porto xalay aad bay u ciyaareen ee waxa la leeyahay toobaraha FC Porto baleenkooda imaaday uu u shaqeeyay sidoo kale ninkii Pepe waraa ninkii Pepe 40 jir waay 40 jir oo sidaa 120 daqiiqo ciyaaray oo xataa aanan ka muuqanin hal neef oo daal ah mis caajis ah ilmihii yar yaraa inay garoonka ku jireen xal daalka adduun laba ninka saas oo u neef tuuray markaasa waxa lagu leeyahay
marka ninkii beebba ahaa waxaa la waa laga yaabsad 120 daqiiqo nin sidaas u ciyaaray oo 40 jir ah ugu dambeyn hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal xalay waa soo gudubteen Barcelona xal si raaxo leh ku soo gudubtay 3-1 si raaxo leh oo la yaqaano ay Barcelona u soo gudubtay hambalyaa leeyahay Barcelona xalay gurigeeda intay ku qabsatay naadigii Napoli ahayd waa la jajabsaday Barcelona xalay banooni la ciyaaray dhaadha wa adiga Barcelona waa soo gudub shal hore idin sheegay Arsenal iyo Barcelona sugeena idin dhahay tiin xalay way dhacday way soo gudbeen tiim wareegidi aad u sii adkaanayaan horena waxaa u soo gudubtay PSG Bayern Munich Real Madrid Manchester City xalay waxaa ku darsoontay Barcelona iyo Arsenal caawan waa sugeena wixii soo baxo marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal iyo taageerayaasha Barcelona oo ugu dambeyn u soo gudbay wareega 8-da UEFA Champions League meeshii isla gaaro waa arki doonaa habeen wanaagsan.